sidee natiijada ka soo baxda dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan u saameyn kartaa ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika? halkuusa ku dambayn kara aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland haddii Iiraan ay dagaalkan ku jabi weyso hoggaankeedana loo bedeli waayo mid daacad u ah Tel Aviv iyo Washington. daruurihii dagaalku way ka ruqaansadeen samada Tahraan. natiijaduna aad ayay uga fog tahay sidii Israa'iil ay filaysay. inkastoo weli wada hadalladu ay socdaan, wax walbana ay isbedeli karaan. weerarkii ugu weynaa abid ee Iiraan lagu qaado ujeedadiisu waxay ahayd in hoggaanka dalkaasi afka ciidda loogu daro, iyadoo tallaabadaasi ay waddada u fali lahayd mashruuca Israa'iil ee bariga dhexda cusub. hoggaanka Iiraan weli cagihiisa ayuu ku taagan yahay. guuldarradani keliya maysan carqaladaynin istaraatiijiyaddii Israa'iil ee dib u qaabaynta maabka bariga dhexe, ee sidoo kale waxa ay dhicisaynaysaa riyadii Tel Aviv ee Geeska Afrika ilaa Baabalmandab. haddii maamulka Iiraan uu burburi lahaa, Xuutiyiinta ayaa agoontoobi lahaa, kooxaha wax iska caabintuna way taag darrayn lahaayeen. marka uu xaalku halkaas gaaro, quwadaha gobolka sida Turkiga, Sacuudiga iyo Masar waxay miciin badi lahaayeen isgaabin. daanta galbeed Gaza ilaa Geeska Afrikana waxay noqon lahaayeen kuwa albaabada u ballaqa Tel Aviv. ugu yaraan xaqiiqada hadda jirta aad ayay sidaa uga duwan tahay. adkaysiga nidaamka Iiraan waxa uu gaashaan u noqonayaa kacdoonnada gobolka. cabsidii laga qabay Israa'iil waxay isu beddeshay dhiiranaan. dhabar adayga Iiraanna wuxuu hoggaanka u sii daayey Turkiga, Sacuudiga iyo Masar si ay horay ugu socdaan dhismaha isbahaysi xooggan oo ka soo horjeeda imaatinka Israa'iil ee Geeska Afrika. halkani waa marinka Baabalmandab oo uu goosho 12% ganacsiga adduunka. qofkii xukuma marinkan wuxuu maamulaa waddada ganacsi ee ugu weyn qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika. kii Diseembar ee sannadkii tegey, Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland. waxaa Tel Aviv tallaabadaasi ku riixay meesha ay Somaliland ku taal oo kaabiga ku haysa marinka Baabalmandab. halkaasoo ay istustay in ay kala socon karto halista Iiraan iyo Xuutiyiinta, iyo in ay salka meel uun kala hesho Badda Cas. yoolku uu ka durugsan yahay la socod. qorshaha Israa'iil waa inay dhidibto tiir istaraatiiji 3 geesooda: Israa'iil, Itoobiya iyo Imaaraadka. si Tel Aviv loogu hibeeyo furaha ku amartaaglaynta koonfurta Badda Cas iyo qodista kanaalka Ben Gurion oo gacanka caqaba ku furaya badda Mediterranean-ka, kaas oo la qorsheeyey in looga maarmo kanaalka Suways. falanqeeyayaasha ayaa mashruucan ku tilmaamay mid ay Israa'iil ku raadinayso isbahaysiga gobollada iyo dhinacyada aan Carabta ahayn si ay u hareereeyaan dunida Carabta. Somalilandna waxa ay noqotay tusaalaha ugu fiican. gobol meel istaraatiiji ah ku yaalla, go'doon diblomaasiyadeed ku jira, baahi xoogganna u qaba awood weyn oo dusha ka ilaashata. ma jirto cid culayska qorshahan uu leeyahay u fahmi karta si ka badan sida ay dawladda Masar u fahansan tahay. Qaahira hadda waxay wajahaysaa quus dhaqaale oo dhab ah.
duulaanka lagu qaaday Iiraan ayaa si weyn hoos ugu dhigay dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee kanaalka Suez, taasoo Masar gaarsiisay khasaare ku dhow $10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sida laga soo xigtay Banka Adduunka. In Israa'iil ay ku habsato Bab el-Mandab wuxuu si xooggan u wiiqayaa kanaalka Suez oo uu u beddelayaa marin aan muhiimad badan lahayn, taasoo dhaawac ku ah isha ugu weyn dhaqaalaha Masar. halistan soo mutaxan waxay Qaahiro ku xambaartay in ay ka gudubto dadaalla diblomaasiyadeed kuna dhaqaaqdo abaabul militari. Masar oo khilaaf xooggan oo ku saabsan biyo-xireenka uu kala dhaxeeyo Itoobiya waxay muhiimad istiraatiijiyadeed oo weyn u aragtaa Soomaaliya oo mid ah awoodna leh. Qaahiro waxay heshiisyo amni la saxiixatay Eritrea iyo Soomaaliya, waxayna si firfircoon uga shaqaynaysaa sidii ay u fashilin lahayd isku day kasta oo ay Israa'iil iyo Itoobiya ugu soo dhowaanayaan marinka Bab el-Mandab. waxaa dhashay isbahaysi awood badan oo aan horey loo arag, kaasoo ay dantu kaliftay. waxa uu kulmiyey Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. dalalkani waxay yaqiinsadeen in hanashada Israa'iil ee Badda Cas ay halis aan la dhayalsan karin ku tahay jiritaankooda. Riyaad ayaa hoggaanka u qabatay isbahaysigan oo taageero ka helaya ku dhowaad dhammaan dalalka Carabta iyo Islaamka. hadafku waa in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada gooni u goosadka ah iyo dhinacyada dibadda ee dhabarka ka riixaya. dhan kasta waxaa hoggaaminaya asbaab isaga u gaara. Masar waxay ka baqaysaa in arrintani ay keento in Itoobiya ay ku sii dhiirato ceejinta biyaha webiga Niil, iyo in Israa'iil ay ka dhabayso qodista marinbiyood Suez looga maarmo. Turkigu waxa uu u arkaa kala qaybsanaanta Soomaaliya in ay halis toosa ku tahay maalgashigiisa ballaaran ee dhinacyada militariga, tamarta iyo dhaqaalaha. Sacuudiguna wuxuu aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyada gooni u goosadku ay khatar gelin karaan jiritaankiisa, gaar ahaan kuwa Yaman iyo Soomaaliya. jawaabtu waxay noqotay mid degdeg ah. maalmo gudahood markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Muqdisho iyo Ankara waxay kala saxiixdeen heshiis saldhig militari oo uu Turkigu ku yeelanayo xeebta Laasqoray oo aan aad uga fogeyn Berbera. saldhigga Turkiga ee Muqdisho oo ah xarunta militari ee ugu ballaaran ee uu dalkaasi dibadda ku leeyahay, waxay tababartay in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaali ah. Turkigu wuxuu Muqdisho geeyey diyaaradaha dagaalka F-16 iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar. Masar ayaa ku biirtay dagaalka iyadoo markii ugu horreysay askar iyo saanad ciidanba u dirtay Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu bixiyey damaanad diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya loogana hortago kala qaybsanaan u adeegi karta danaha Israa'iil. dalalkani waxay istiraatiijiyadda Tel Aviv ee taageeridda gooni u goosadka u arkaan khatar jiritaan oo halis ku ah mabda'a madax bannaanida xulafadooda. haddii hadafka duulaanka Iiraan uu hirgeli lahaa amaba hirgalo, riyada Israa'iil ee geeska Afrika waxa ay noqon lahayd tamashle militari. damaca Tel Aviv ay ku doonayso in ay kula wareegto Badda Cas waxa uu isbahaysi aan weligii samaysmi lahayn ku mideeyey cadowga taariikhiga ah ee Israa'iil, kaasoo uu soo dedejiyey hungurigeeda Bab el-Mandab. hadafka isballaarinta Israa'iil ee loo yaqaano laga bilaabo webiga ilaa badda hadda waxa uu hertiyey derbi adag. su'aasha ay falanqeeyayaashu isweydiinayaan ayaa ah: Israa'iil ma isku biimayn doontaa in ay iska hor imaad toos ah la gasho ciidamada Masar iyo Turkiga ee Soomaaliya
iyo dhaqaalaha Sacuudiga. mise waxay isku dayi doontaa in ay dhinaca kale ka soo wareegto iyada oo kaashanaysa heshiisyo qarsoodi ah oo ay la gelayso hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta gudaha kaasoo uu Imaaraadku dalaalka yahay. jawaabta su'aashan waxa ay qaabayn doontaa Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika 10 sano ee soo socda.